outing casho ama casho sharaf haddasa u tiraahid ayaa la geeyaa nin aan qabin oon dhalin oon la dhalan ayay hortiisa baastada hilibka ku dariiqaysaa. Markii jeebkii ninkii uu kululaado oo la kululeeyeyna كبعدنا من بالسلسي آذية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله با مهدسن مدن أو ناكسن متيستي إن لغو شكريو ساعد والبا حل والبا إغور والبا با. انتا كدب والاليال سيدا إيوانكا إنكا غمو قطبا كفسيغا دردبان يكنتوسكا أحكيبا بدن حلغان. walaalayaal maalmihii u dambeysay waxaynu hadalhaynay oon ka hadlaynay baraha bulshada la isku weydaarsanayay meel kastana looga hadlayay waxay tahay kufsiga tooska ah ee ayaantan dambe aadka u soo batay kaasoo bulshadeenii soomaaliyeed aad ayaantan ugu hadalhayaan baraha bulshada kufsiga tooska ah ee ayaantan xalka koostay ee bulshadeenii soomaaliyeed qofkii qalbigiisu uu danqanayay ka ilmeysiyey qalbiga ka xanuujiyey waa waxaas leedahay barnaamijkaanu maqandaraas baa maryaan ku jirnaa ma dhalanteed baa ma dhab baa sidee wax u jiraan xaggee wax ka qaldayiin yaa barnaamijkan gacan siinaya xaggeebay dadkan ku qarsanaa jireen waa dadaan diinka baqaynin waa dadaan iimaan lahayn waa rag wuxuusha oo caruurtii da'da yareed shan jirkii saddex jirkii ku xadgudbaya dabcan tii hadda u dambeysay dhowr maalin ka hor waa tii kaaraan ka dhacday tii kusii xigtay waajeer ka dhacday tii kusii xigtay ayadana muqdisho ahayd oo gabadhii dhallinyarada ahayd dabaqa laga soo tuurayey marka intaasoo idil ragga sameynaya ee waxa qaldan sameynaya yacni waa raggan iimaan ee qalbi danqanaya uusan lahayn ilaahay ha ka badbaaso gabdhaheena soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo kuwa da'da yar iyo kuwa saqiirada ah ilaahay ha xifdiyo ilaahay maqam sare ha gaarsiiyo ilaahay kuwa dembiga aan garanaynin allah aan garanaynin maalin kastana dembiga ku kacaya ilaahay gabdhaheena ha ka indhasaabo kufsiga tooska ah waxaa ka dhib badan oo ka kulul oon la ogeyn oo ka badan har iyo habeenna lagu kaco waa kufsiga dadban ee habeen kasta rag dhallinyaro ah wiilal dhallinyaro ah gabdhaheeni da'da yaraa ee meel kasta adduunka ka joogay ku xadgudbaya ayaa aad uga badan laakiin cid og oo ka danqanaysa lama arko kufsiga dadban ee hadda taagan ee habeen kasta gabdhaheena lagu sameynayo xataa muqdisho laga qaylinayo ee leeyahay gabdhihii hoteelaha la geystaa gabdhaheenii waa la iska wataa ayadoon la ogeyn ayadoon cidna ka warqabinin ayay gabadhii rag iska raacaysaa kadibna wixii lagu samayn karo ayaa lagu samaynayaa kuwa waxaa ka daran gabdhaheena soomaaliyeed ee adduunka daafiisa ku kala nool ee ku kala baahsan waxa lagu samaynayo ama habeen kasta lagula dhaqaaqayo ama xumaanta loo geysanayo ayaa ka badan waxaad arkaysaa xitaa gabdho waalidkood la joogo markuu waalidku barkinta dheeraysto oo waalidku dhaco oo ay arkaan in waalidkii indhaha isku dhegsaday ayay dharkii ugu furxumada badnaa gabar muslimina aysan ku socon karin ayay ku baxayaan baabuur fiidana bannaanka ayuu u yaalaa saas daraaddeed meel kasta waa la soo marsiyaa waa la geeyaa taa waxaa kasii daran gabdhaha ayakana la nool saaxiibada oo gabdho saaxiibaa ay isla nool yihiin kuwaasoo yacni xumaanta isku tartarsiiya ee gabar kasta haddii saxataa nin saaxiiba aysan lahayn saaxiib loo sameynayo waa saaxiib aan guur ka rabin waa saaxiib aan ka rabin qiimo aan ka rabin waa saaxiib aan gabarnimadeeda rabin walaalaha gabdhaha markay i baxaan oo ay raggaa raacaan waxay u yaqaaneen gabdhaha oo la aadsiiyaa oo la geeyaa outing casho ama casho sharaf haddasa u tiraahid ayaa la geeyaa nin aan qabin oon dhalin oon la dhalan ayay hortiisa baastada hilibka ku daliiqaysaa markii jeebkii ninkii uu kululaado oo la kululeeyeyna kabacdina meel baa laislasii aadayaa wixii dhici lahaa ayaa dhacaya toban saaco habeennimo koo toban saaco habeennimo ayaa guryahooda la geynayaa oo lagu soo celinayaa cid og oo ka warqabtana lama arko waxaad arkaysaa maca alasaf
إن والدينتا سوماليد إنتو دبادان قبلوهودا إيسان كوار قابين ميل أي جيران إيسان أوغين قبلين أماليان إني قبرنمادي أجوكتو والدينتا سوماليد ميلكاس تاكونور إي قبليس وكدا يعينيين الله با حفظكرا الله با واناجكرا لكن أمام الله قفك لويدينيو أو لغلا حسابتاميو أو للمدى كدب لويدينيو والدكي ميشو إلميسي كو أغا وعاديقا مركا فرينتان وحيتا وحان أسو قدبينينو أما أن أدرين وحيتا هاي والد كستي سوماليات والال كستي سوماليات قف كستو ضمير له إي قبانيا حكا فكرو قبان ليسا ميشو أسو ديري ميل إي كون نولا كرتمت هاي ميل إي قبر نمدى دكو إلاشا كرتمت هاي ميل إي دينتي دكو إلاشا كرتمت هاي ميل آن لو حد قدبين مت هاي كوار قاب قبان دعضا أو وريسو انت ايان جاء الله ان امانت انا انيسو قد بنو او ان لو ذاقنو تلادا كامقا ولالك ايكو جتا ايان هر اللو يلي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.